بسم الله الرحمن الرحيم كسور دوادا تيفي قدان الله وريهو مها مد حقوق كله صوماليا وريها ومد حلق والبلغود بو بشقدي سا منجرته دولد وحكا قبان يسا عرنتا وعن كأهين إن لعبره وريها دولد فدرالك صوماليا ايا انت بضان وحي سميستي إنين صحافة أصابن لغن وحيا لها أي قبطو أرنت أغوين نوحي تهي وزير كستا أما وزارت كستا أما مدحوينها مريز وزارة أما يهيات كستو دولد دا كترسن وحي سميستي وريه أقاسو أيضا لاد هاي هلقا أي كسو دوبايسا كدبنا صحافة دا أيا سيدي أيو كالي لوصو لغيا براه بلشيدة تانا وحي كنت إن صحافة دو أي قادة توركا هدبا محال لقود بون صحافيين تا صحافيين تا كو ور اي نخوبين اي نكسو قادن اما اي سن وريسن ان اي نبولشيدة اسو قود بين ور لصو جرجري او لصو دوو براها بلشيدة اللور ديغي وان مسوليات دا سارن قفك سحوفيغا يدو ارين تانا وحبادن كبدالي دونتو حالة دا دولد دا فدرالك صوماليا حالة يو او قودن بيسي لاماها نبت سوغيد دا قارن كوحي وير الكو قادن حارون تا تيفيغا صومالي كابل او اي كو ويرن اي كو جردلين wariyashii halka ku sugnaa hadaba ayaa u baneeyay in wariyaha xuquuqdiisu sida loogu tunto wariyal badan oo si sharci darro ah u xiran ayaa iska ku jiro meel walba xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho Hargeysa Garoowe iyo meelo badan oo kamid Soomaaliya arintana waxay walwal ka qabo sabahda saxaafada oo aan awoodin inay ka hadlaan xaqiiqda ka jirta dalka xiyaalaha ugu badan ee la qarinayo ayaa waxa kamida inaan mar walba dawladdu ogoleen in la faafiyo wixii qalad ah ay galaan iyo habka ay ula dhaqmaan shacabka maamul kasto dalka ka jirana waa la mid haduu Soomaaliyan Soomaaliland joogo suxufiga waa mid ku caburun haduu joogo Soomaaliyan waa mid ka sii daran Puntland Jubaland iyo Koonfur Galbeed Galmudug intaba waa iskaaga mid xaqqu ma laha wariyaha oo aan ka ahayn in la xasuuqo oo la xiro hadaba maxaa gudboon wariyasha waxaa la gudboon wariyasha inaynu soo bandhigin wararka ee madaxda dawladda xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiiska madaxweynaha taliyaasha ciidanka ay u soo gudbiyaan inaynu bulshada u soo gudbin xaq waxay u leeyihiin in la wareysto wixii dalka ka dhacay ay sheegaan dawladda federaalka Soomaaliya hadda ka jirta dalka ma jirto mar ay toos saxaafadda ula hadleen hoggaanka sare ee dalka waxa kaliya ay soo bandhigaan wax ayaga u dan ah oo kaliya hadaba waa kan wariyasho ka cabanaya arinta oo nabad daawada dhibka haysta wariyasha Soomaalida hadaba dawladdu ma u bannaantahay inay saam u gasho wariyasha xuquuqdoodana halkay ku dhibin doonta ayaa waxay u sameeyaan jid iyo wado ay ugu marmarsiyoonayaan in cadaaladda aan la marsiirin dadka wariyasha dhibaateed waxaan rabaa inaan halkan ku xuso nin la yiraahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo caadeystay inuu hor istaago cadaaladda caadeystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iideysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro saxafiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqeynaya warbaahinta kala duwan caadeystay inuu awoodda dhibbanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iideysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta saxafiyiinta aan ku dalbanaynay in xaaladda warbaahinta Soomaaliya ee ciriiriga gashay wax laga bedelo ilaa iyo waqtigan aan idin hadlayno 15 maalmood waan aamusnayn waxaan sugaynay in isbeddel uu yimaado laakiin haba yaraatee wax isbeddelay ma jiraan tusaale ahaan waxaa xirnaa wariye محمد عبد الوهاب أبوجا والله حري مدة الضباط العشاء كهرة ما لنتاس ويد ويد كهرنا وكه ظلني لكن وحنا نصيب درقة إلى أي وقت كان ما أنت أن هذلينه إن أبوجا أو سنهلين وح شرعية وح عدالة أو سنهلين مركا قريب ورقد ير والله بارك رافق قرطها وزارة ورفافين تيسا صارتي وللي يعني كان وحنا كو أذيننا شباب ninkan waa la yaqaanaa wariye u ahaa idaacada kala duwan oo ka shaqeynayay ilaa hadda cid dambi ku soo oogtay ma laha marka waxaan la yaabannahay sababta sharciga loo baalmarayo madaxweynaha isla maalintaas aan hadlaynay wuxuu soo saaray xeer oo maaragtay aan iraahdo wuxuu aad twitterkiisa ku qoray inaan loo isticmaali doonin laga shaqeyn doono in dib loo habeeyo inaan wariyasha
maarkaan loo isticmaalin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed goor habeen ay isagoo maraayo suuqa cooska ee degmada Shibis ayaa waxa uu la kulmay baabuur kaarib ah aan shakiya galay baabuurka uu dhinac uga baxay nalkii loo daaray waa la dhimiyay waa laga soo daba kiciyay waa orday xabbaday ku tuureen dhagaxaan meesha uu dardaray aan lugu ka jabay dhagaxaantaas lugaha uga jiray kulli sababtooda iyaga iskale oo xabbad ay ku gameen ciidanka sidaas sameynayaan waa ciidanka NISA ee degmada Shibis shakhsiyaad kamid ah waaye aan habeenkii waa xireen waa usoo sheegay wuxuu weydiiyey markii hore idinka yaa tihiin xaggeesi ii wadiin aniga xaafaddan deganahay waa ku dhashay marka waa ka biyo diideen in ay markaasi diyaan qoryay ku qabteen basoladay ku qabteen baabuurkay qasab ku saareen saldhig ku yaal Shibisay geeyeen sidee saaxabeenna maan ka war helnay sidaan taleefon u direen waa daalnay waa dhaca wax qabahaya male ugu dambeyn waxaan ka war helnay in uu ku xirnaa saldhigga ee degmada Shibis waa tagnay ciidanka booliska waan ugu soo wareejiyeen sidee saaxabeenna maan ka soo wadnay habeenkaas waaga markuu beriyeena dhacdadii iyo xadgudubka lagu sameeyo wax ka qoray subaxdii laba habeen saddex habeen ka soo wareegatay waa la wacay ciidanka NISA ee degmada Shibis ayaa u yeeray weliba iyagoo u soo maray wiil adeer aanu ahay oo meesha ka dhow waxay yidhaheen waa in degdeg uu xafiiska NISA ee Shibis uu ku yimaadaa yarkiyaa soo wargeliyey waa waday xaggu geeyey marka ugu dambeyntii godka markii ay wada tageen kadib jaaniska yaraa oo taleefanka uu haystay canuga waa ka faa'iidaystay wuxuu yidhi aabba waxaa la soconaysaa howlay qoladan waxay igu hanjabeen maanta in ay isoo afjari doonaan isla markaana ay qoorti ii geli doonaan kiis gabar horey loo dilay intaasuu ii sheegay marka aabba la soco yidhi laakiin ilaahay joogu yidhi aabbe waa codkiisa wey laakiin aabbe ilaahay wax ka weyn ma lahu yidhi laakiin ogow in sidaas ay raggan ay ka shaqeeyeen marka waxa waaye runtii waxyaabaha runtii wariyayaasha lagu hayo qaas ahaan wax badan waaye waa dunuub badanaa la gelaa marka qisooyinka horta sidaasay ugu badan yihiin.